qaar ka mida dhallinyarada aqoon-yahanka ah ee magaalada ceyrgaabo oo maanta kulan ku yeeshay hotel cadami ayaa si weyn u taageeray heshiiskii nabadeed ee ka dhacay dhowaan degmada ceelafweyn ee gobolka sanaag taasi oo ay ku hashiiyeen labadii beelood ee walaalaha ahaa ee muddada dheer ay colaadu dhex taagnayd waxaana dhallinyaradan aqoon-yahanka ah ee kulanka ku yeeshay magaalada ceyrgaabo ay halkaasi kasoo saareen saddex qodob ay ku taageerayaan nabadda ceelafweyn ugu horeyn waxaa halkaasi ka akhriyay qodobadii ay soo saareen ee nabadan lagu taageerayey aqoonyahan cabdirasaq maxamed cabdimaalig anagoo ka tirsan qeyba ka tirsan dhallinyarada iyo aqoonyahanka magaalada ceeri aabo waxaan maanta jecel lahay halkan inaan baaq uga dirno magaalada ceelafweyn baaqani wuxuu ka koobnoon doonaa saddex qodob saddexda qodob qodob kowaad wuxuu yahay

ee u qumay ee u istaagay ee ilaahayna ku guuleeyay nabadda xera u dhaladka ah

boqolaal dhalinyara a ba meeshaa ku naf waayey dadkana iminka koley magii baa lagu xukumaya sidan dhacdooyinkii hore ka baranayna maguhu ama arimaha dhaqaalihu waxay ka mid yihiin arimaha inta badan soo celceliya eemar kasta keena

dan badan bayna ku seegeen intay isleynayeen waxbarashay ku waayeen caruurtii ishuullada geli jirtay baa yaraatay meelihii caafimaadkaa xidmay dadkii wax qoonka ahaa ee arimaa bushda ka shaqanjiracaaimada wabarahaa biyaa kashaqayn jira baa meeshii ka cararay waxa weyaa shaqa abuurkiibaa yaraaday arimahaas oo dhan dadkani waxay u baahan yihiin in loo cawilo oo loo soo celiyo oo meeshi ay hayado badan yimaataan oo biyihii iyo waxbarashadii iyo caafimaadkii laga shaqeeyo qodob kaasina waa qodob u yaala dowladda waa qodob u yaala maxay ahayd e cid kasta oo maxay ahayde maanta arintaa wax ka geysan karta bayn anaga dhalinyar ahaan aqoonyahaan ahaan reer cerkaaba ahaan waxaan isku dayeynaa in aan qeyb ka noqono

waxaanu ka leenahay a yeewaa iyo waa inagaana syeelyeeleyn hadii ilaha <laughs> maanta idin garansiiyey inaan cid aan idinka ahay nabadaa xidi karin waa ku mahadsan tihiin waana adad my iska daysan didaaby badan iyo hagarasho badan oo markii hore laydinku dhaliilayy waxaan leenahay nabada ceelofoyn hala taageero hala bari taaro waahala xoojiyo adabada reern wa nabada ha lagu dhiirigeliyo intayad ishaleeay aqoonyahankii magaalada ceeri gaabo in aanu bogaadino arohiay dadki egaanu biee oawaaanu leenahay dagaalkaasi markii horeba dagaal aldan bu ahaa xabadaasi habow bay ahayd isha aad isugu aragteen inaad cadow isugu tihiin waad ku ilduufteeiigao kale xalka keliya ay leeyihiin inuu yahay qisaas walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli lalbaab hadduu og yahay inanka yar inaanu garab helayn ee marka uu waxdilo inta lasoo qabto waxaweeyaan la dilayo oo qisaastii lagu fulinayo kuma dhiiran karo inuu dhiig dambe daadiyo kuma dhiiran karowaanu u mahad celinaynaa waannu taageeraynaa dhallinyarada gobolka sanaag gaarahaan degmada ceer gaabo waanu bogaadinaynaa odayaashii waxgaradkii dhallinyaradii culimmadii ganacsatadii siyaasiyiintii ka qayb qaatay in arintaasi ay soo afgoodo waxaan leeyahay ilaahay miisaanka xasanadtka in saaro ummadda ha lagu dadaalo dacwadda ha la gaadhsiiyo diinta ha la gaadhsiiyo dhallinyaradaas maxaatae ku xereysan xeryaha ciidamada ee maleeshiyaadka ah masaajidyada iyo meelo loo furo diinta lagu baro هلا و مرحبا انتم اللي ها عبد الرحمن احمد اليسر ستار تي في اير